waayadan dambe waxaa maqlayay niman qurba jooga oo is urursaday oo facebooka ka hadla oo ka dhawaajinayay wax leeda maakhir baanu samaynaynaa khaatum aan ku darsanaynaa runtii aniga maad bay ila muuqatay runtii aniga maad bay ila muuqatay markaan idiin sababeeyo haddaan been sheegayo waxaad odhanaysaan intaad farta taagtaan guddoomiye been baad sheegtay khaatimada ay sheegayaan cali khaliif galaydh baanu ku ogeyn oo la wareegi jiray oo odhan jiray madaxweyneaan ka ahay aakhirkii ugu dambaysay isagoo la goostay oo hargeysa la galay baynu ogeyn oo yidhi somalilan baan kula heshiinayaa haddana xamar ku joogaa khaatimada ay markaa heshiiska la galeen ee ay leeyihiin waan la midoobaynaa waa khaatimada cali khaliif galaydh hargeysa la galay muddana uu ku tabliiqaynayay somalilan iyo sidii ula shaqayn lahaa urur kaloo ka horreeyey oo dadka deegaanadan gobolladan ka soo jeeda ay lahaayeen SSC baa jiray nin in adeerkeena oo la odhan jiray xagla toosiye ayaa isaguna la galay hargeysa wasiir caafimaad buu ka helay maakhirka la sheegayo waxay noqon doontaa urur noocaas oo kale lagu aasaaso oo berri lala gala hargeysa ama burco waxaan rajaynayaa facebooka inaad ka waantoobi doontaan iyo nimanka aan sheegayay run ahaantii dhab baanu aqaan waxaan ka garanayaa 3 nin oo ka mid ah 2017 halkan markii Soomaaliland ay lahayd doorashooyin baahir gelinaynaa waxay laba ka mid magacyadooda ma raba inaan sheego laakiin waa la sheegi doonaa ururka wadani bay Minneapolis iyo Minnesota ay uga ololeynayeen oo ilaahay ugu ogyahay midna u cibooha maantana waxay leeyihiin maakhir baanu samaynaynaa wax la yiraahdo oo khaatimo loola goostay hargeysa baanu la galaynaa waxayna u socdaan fikirkoodii ahaa hore ee Soomaalidiidka ahaa waxayna rabaan inay intay wax dhiibtaan hargeysa ula goostaan labadii 2013 January ayaan tagay anigoo la socda madaxweynihii hore dawladda Puntland madaxweyne Cabdiwale Maxamed Algaas oo markaa wuxuu ahaa u tartamayay sharax madaxweyne isha barameed meesha la yiraahdo buu sacabka saa ugu qaaday biyaha wuu ka cabay runtii aniga maad bay ila muuqatay waxaanu kula waaninaynaa qurba joogta goboladan ka soo jeeda intaa facebooka ka hadlaysaan dalkiina iyo dadkiina hal maalin soo booqda wax u tara gobolka Highland oo aan maanta joogno shacabkiisa waxaan ku boorinayaa walaalayaal dadka maqataliska aan sheegay aan ka hadlaynay awaasiifta ah waxba inoogu fadhiin iyagu naftooda waxba ugu fadhiin inaad aragtida gurracan ee ay facebookyada ka faafinayaan aad ka waantoodaan waagan dambena ogaada facebook wuxuu noqday oo xarun ah meel laga xukumo magaalada Muqdisho ee Maxamar runtii aniga maad bay ila muuqatay